Ururka dowladda hoose ee dalka Holland ee la yidhaahdo VNG qaybtiisa horumarinta caalamiga ayaa maanta tababar dhanka ka hortagga masiibooyinka u qabatay hoggaanka sare ururka dowladda hoose Algasal. Shirkan oo lagu qabtay magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan maayarada xubnaha hoggaanka sare ee ururka Algasal oo hoggaaminayo guddoomiyood ahna maayarka caasimadda Hargeysa, maayarka degmada Berbera, guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiiboyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, xogayaha fulinta ururka dowladaha hoose Algasal, xogayaha fulinta ururka haweenka ee Nagaad, iyo mas-uul ka socday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sidoo kale waxaa shirkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kale. Shirkani ayaa intuu socdo waxaa si hufan la iskula qaadaa dhigi doonaa sidii layskaga kaashan lahaa aafooyinka soo noqnoqda ee dalka ka dhaca, iyadoo la raadinaya xal waara iyo iskaashi cilmi ku dhisan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha mashruuca dan wadaag ahna wakiilka guud ee hay-adda VNG ee dalka Somaliland, Cabdiraxmaan Yuusuf, agaasimaha fulinta ururka dowladaha hoose Algasal, Khaalid Xirsi, Axmed Faahiyo oo ka socday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo sidoo kale xogayaha fulinta ururka haweenka ee Nagaad, Marwa Nafiise Yuusuf, waxaana si faahfaahsan uga warbixiyeen mashruucani. Programkan la yidhaahdo dan wadaag, haddii aan waxoogaa yaroo iftiimin aad ka siiyo, waa program ay fulinayso hay-adda VNG oo ah ururka dowladaha hoose ee dalka Holland, lana fulinayaan saddex hay-adood oo kale oo kala ah CARE, Media Inc, Free Press Unlimited. Marka afarta hay-adood baa wada fulin doona. Shalayto, waxaad maqlayseen in mashruucu maxaa la yidhaahdaa Ideal uu dhammaaday oo ay waday hay-adda VNG, laakiin maanta waxaa idinku bashaaraynaynaa in mashruucan kale oo isna VNG ay waddo inuu shanta sane ee soo socda maxaan ku dhahdaa idinla shaqayn doono. VNG mar walba waxay u heelan tahay inay garab taagnaato dowladaha hoose Soomaaliland, sidoo kalena ay caawin mid maxaan ku dhahdaa maaliyadeed iyo mid taageero kalaba siiso ururka dowladaha hoose Soomaaliland. Marka la leeyahay aafooyinkan iyo masiibooyinkan ha laga diyaargaroobo, waxa weeyaan uun inta inagu awood ibni aadanimo aan leenahay sidii aynu ugaga diyaargaroobi lahayn ayuu ka hortagaasi noqonayaa. Mashruucan oo ku saabsan maaraynta masiibooyinka ama disaster risk management-ka waxau ka shaqayn doonaa haddii la haynaa degmada Hargeysa iyo Burco, oo sidii maalintii u dhaweyd aan idiin sharaxayay, mashruuc markuu waddanka imanayo laba meelood buu ka soo galaa, ama wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorsheynta oo national level-a, ama ururka dowladaha hoose oo dowladda hoose ka wakiila. De masiibooyinka qaarna waynu xamili karaynaa, dee waynu u diyaargaroobi karaynaa, qaarna uma diyaargaroobi karno, Ilaahay haynaga hayo kuwaan aan u diyaargaroobi karin. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa ahna maayarka maayarada ee Soomaaliland Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka ee Soomaaliland Faysal Cali Sheekh, waxayna soo dhaweeyeen mashruucani. Halkan ujeedada laga leeyahay la isugu yimid waxa weeyaan sidii Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisu ma baaqda ee loogu taxadiri lahaa ee looga diyaargaroobi lahaa, waa isu diyaarin lahaayeen maadaama heer qaran diyaargaroobada laga jiro in degmooyinkuna saasi leegiyaguna ay u diyaargaroobaan. Ka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa soo dhaweyntooda, khaasatan guddoomiyaha Algasal iyo gruubka magaranaysa Algasal iyo dhammaan meyarada oo soo wada dhaweeyey intooda badani, in hawshaasi ay lagama maarmaan tahay inaynu gacmaha isqabsanno, la isku wada xidhmo, tababarra aynu siino. VNG-na runtii ay meelaha qaar xagga tababarrada iyo qoraalada iyo siyaasadaha iyo wixii ay nagala qaban kartaba runtii inay iyo qalabkaba inay xafiisyada laftoodii sidii loo dhisi lahaa laftoodu wax badan bay dee u baahan tahay. Inu isla fahamnay oo inuu yaqiinsanay muhiimadda ay leedahay inaynu samayno xafiisyo u gaara u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga ah ee waddankeenna ka dhaca, magaalooyinkeena ka dhaca, degmooyinkeena ka dhaca. Marka degmo waliba inay xafiis u gaara oo shaqadan u xil saaran oo aqoontiisu dhisanto oo isagu qorshaha dejiyay inaynu 23 degmoba ay samaystaan ayaynu isla garanay dejinno. Waxaa laynaga rabaa wax ka mid ah miisaaniyaddeenna ama budgetkeenna inaynu u qoondayno in loogu diyaargaroobo haddii allaba inaguma keenaay masiibo dhacdo in degmadu ay isku tashan karto oo iyadu bal inta saaxiibada kale ama cilaha kale ay soo gaadhayaan ay dee wax ku sii qaban karto. Waxaa sidoo kale aynu isla fahanay iskaashi inuu dhex maro dowladaha hoose ee Soomaaliland iyo hay-adda NADFOR. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, magaalada Berbera. Qoonmaal Islaam
إفتوى مقبتا ويديمو ديني مدونيسا موبيل كاغا إناد كبرتو عشر ديني أو أف صوماليا إسلام إفتوى وحد كهليسا فتوى ديني تفسير حديث فقه سيرو لغن كسوبان دعوين سوقر فتوى أما إسلام ونادر هل شن إبر